مناسبات لغو ده فوريهي غولاها نباده إيه مدني مده غوبل كشبيلاه وسيها يال لغو قبتهي مغالا ده مغدشو وحانا كسو قيب غلاي ده فوركا قيبها كلادوان إيه بلشده سيدا نبادونه علماء الدين سياسيين أقو يهانو إيه دديو كلاب غولاها إياه ككوبان أقو يهانو ديغان كاه كواسيو أقونتو داوغو أديغي يا بلشده إياغو أكاقب قادان إياه هرمالين تددك إيه ديغان كاه وغهرين وحا مناسبات ده فوري قدوميها غولاها فولينتا محمد الشيخ حسن فقيه غولان سيدي مركي هرب برسور فوزي وشاقي وغولا أقوينيهانا وديغان وله شرعيات قانوني كان ديوان قشن هي ده دولد وغولا وإستاقي إن غوبل كاس شبه لده هوسدد كيسا إن نلول تندان تا وو هرسيدو مركا غلا هاسواي وغلا أقوينيهانا و ديغانا و داد كدگن شبه لده هوسي و دان أي وفران تاهي قفك حد كجيرو يو كان حد دنب إمان دونا بكل ودو ود فران تاهي شروطي سوحاو أي ناقون إنو قفك أقون leeyahay ugu yaraan shahaado bachelor ah haysto shuruudda labaadna waxa waa inuu deegan yahay marka runtii waxa waaye golahaas muddo laga shaqeynayay muddo haddu ku dhaw sanad ku dhaw bilowgeysii hore ayaa la soo bilaabay maalinba meel bay taagnayd laakiin alxamdulillaah maanta golaha waxa u dhisan golo sare غلاء فلينيد يو شروينيد انتي مناسبة دا اي سعوتي ايا وحا لسلسو هاد القادي حالة دها كجيرا قبل كشبه لها هوسي يو سيدا وحلوغا قبان كروح عقب دها تاغن قار كميدا اقويها ندي نبادو ندي علوما دي كهادشي مناسبة دا ايا بوغا دي غلاحان او لوغو باقي انو وحكا قبتو ديباتو ينكا اسكو بيرسدي بلشدا قبل كشبه لها هوسي ولها هو غلاء غنيهان ايا قبل كشبه لها هوسي قف كستا او ربا انو كمد نوضو او فرنيا غلاهان ايا غلاهان وا انو كشق ايو اسكو حركة دولد اي دولد غبريت دولد فالرالك اي دولد غبريتك اي شعبك ديغانك ديغان ديغان كودي او يهي شبه لغوص غلاهان وا انو كشق ايو سيدي لويل لها حرم عافمات اسكولو وحبرشاء ايو كوفر سمو ايو ايلا الله الو meelaha uu san gaarin wadiga golahan waa in uu ka shaqeeyaa sidii loo heli lahaa wadooyin si wax soo saarka u xoojiso waxaan la soconaa oo ognahay caasiga mooska ama yaanyada ka soo qaada dhoobay ee xamar u soo socdo ilaa 12 milyan lacag kor u dhaafaysa ayuu bixiyaa marka waxay ku tusay nolosha xataa qaaliyooday magaaladan xamar in as ay sabab u tahay ayadoo aan lahayn wadooyin loo soo maro marka waxaan codsanaynaa maamul goboleedka koonfur galbeed iyo dowladdaba ka codsanaynaa in laga shaqeeyo in la dhiso laamiyada gobolka shabeellada hoose waxa waaye inaan anaka mujeeda shabeellada hoose dadkeeda isku mixirno in macnaha isku xirnaashidooda la xoojiyo in isku xirnaashidooda la xoojiyo loo yeero dadka waxa waa cidii wax tabanayso dhexdooda hagaajiyaan dad badanna wax tabanaya gobolkan khayraadka yaal waxaa haysta tala xumo dadkii u talin lahaa oo u tashan lahaa oo u fakeri lahaa waxa weeyaan waxa Ilaahay ku ibtileeyay dadka deegaanka ahan ka midnaa waa naqaana dadkeeni waaye waxaan macna lahayn xataa dad isdagaalo iyo isdilaa ma laakiin usmaas asii dhig kar usmaas asii yeeli kar maxaas ahaa ilaa lagu hayna maanta oo dhan waxa macna lahayn ayaa dadkii ka reebay waxaad maqlaysaan wada maqlaynay maanta in dadkii ka soo barakacaya arrimaha marka baahidaha u taagan aniga waxaan isleeyahay inta badan oo arrin maamul oo dowlad wax ka qabatay u baahan yahay aniga isleeyahay waxa yeelay maamulka koonfur galbeed hadda gobolkaan shabeellada hoose ka mid yahay muddo 10 sano ku dhow ama 10 sano ba gaareysa ayuu dhisan yahay wax dib u heshiisiina oo la taaban karo oo gobolka laga sameeyo ma jirto baayi bakool markii iska daro waa 9 degmo waa uu ninku awood badan
warhantida uniil leh aqoonyahanada uniil leh gobolka shabeelaha hoose gumeys wiin yaa la kahay gumeys ugu ilaaha ku qaado kore inteen iyo inta noo maqan halin wajiyo dadka waa dhibaateysan yahay odayaasha garabkiina waaye wixii looga baahday diyaar u yihiin hortiinay socdaan laakiin dadka gobolka shabeelaha hoose waa dhiban yahay dhul ahaana isu dhiban yahay deegaan ahaana isu dhiban yahay beer waa dhiban tahay kaluumeysi waa dhiban yahay meel saddexda shay oo saddex shay oo isle oo nifce meel laga helayo qofka geelas dhaqi karaa aryas dhaqi karaa loos dhaqi karaa doona samays karaa badaska kaluumeys karaa beerna waa fali karaa isla maalinto subaxdii kaluunka usoo faxaysanaa afar saac beertaas eeda galabtin xoolihiisa soo iisana meel laga helaayo oo aan shabeellaha hoose ahayn ma jirto oo soomaaliya ah guddoomiyaha golaha nabadda iyo midnimada gobolka shabeellaha hoose cabdiraxmaan macalin cadow oo ku magac dheer food cadde oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay ka dhabeyn doonaan ahdaaftii loo aasaasay golahan isla markaana ay ka miro dhalin doonaan arrimaha ay u istaageen ee horumarinta gobolka waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaahay hortiisa waxaan idinka ballan qaadaynaa magaca gobolka shabeellaha hoose iyo bulshadiisa waxaan idinka ballan qaadaynaa in arrimahan aan u istaagnay inaan ka dhabayno haddii ilaahay raali ka dhigo waxaan ka dhabayn doonaa insha allahu tacaala in la sameeyo mataqaanaa dib u heshiisiin in la sameeyo oo dadka dhexdooda dib u heshiisiin laga sameeyo deegaan deegaan looga sameeyo dib u heshiisiin iskaashi in la sameeyo gacmaha layswada qabto laysqabsado oo hore loo socdo insha allahu tacaala زكريا أحمد موسى تي في شبيلة مقدشو ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa alla ilaaha aan makaanig wacd haddii aadba tibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waaya firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay